madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Danni ayaa dhagax dhigay wajiga labaad ee mashruuca dhismaha wadooyinka nabad ee isku xira waqooyiga iyo koonfurta Galkacyo. Duqa degmada Galkacyo Xirsi Yuusuf Barre, wasiirka amniga Galmudug Axmed Macani Faqi, wasiirka amniga gudaha Puntland Cabdiraxmaan Dhaban Cadde iyo madaxweynaha Puntland Saciid Danni ayaa sida mas-uuliyiinta labaad ee dhinaca ee Puntland Galmudug ayaa ugu wada shaqeeyeen. Runtii shaqo adag bay ahayd barnaamijka aan muddo 2 sano u socday. Waxa lagu hal abuuray wax dadka ka dhexeeya oo ay wada ilaashadaan in la helo qaar baa jooga raggii hal abuurkaas wax ku lahaa wuuna mira dhalay. Runtii markii hay-adihii la yidhi barnaamij noocaas maal geliya qaar badan way diideen, waxay yidhaahdeen Galkacyo suurtagal maaha in mashaariic noocaas laga fuliyo. Dadkii colaadii iyo dhibaatadii taalle iyo qalbi ku haya runtii SSF waa u bareertay uga mahad celinayna. Maanta waxaa sharaf noo ah mudane madaxweyne inaad maantay noo dhagax dhigto noo furto wada runtii muhiim u ah dadka degan magaaladan, dadka Mudug degan, dadka maamulada Puntland iyo ku abtirsada Galmudug taariikhdooda meel weyn ka geli doonta mashaariicda horumarinta iyo nabadda. Marka runtii aad baan arrintaa u bogaadinaynaa. Mashaariicdana waxay rabaan in iyagana la ilaaliyo lana sii wada hadli lahayn oo horey loo sii qaado. Guddoomiyaasha degmada Galkacyo ee Galmudug iyo Puntland waxaa laydinka rabaa inaad ka shaqaysaan wadooyinka nabadda loo dhisay iyo mashaariicda kale oo ay ka mid tahay finta magaalada inaad gacanta ku haysaan, laakiin aysan dayac u dhiman hadii lahayn. Idinka mas-uuliyad gaar idinka saaran tahay. Guddoomiyaasha gobolkana Mudug ee Puntland iyo Galmudugna idinkana waxaa laydinka rabaa siyaasadda iyo maxaa la yiraa amniga. Dadka horumarka hortaagan oo dhan noocay rabaan ama shaarkay doonaan hagashadaane meel looga soo wada jeeso. Dad buu horumarku cadow u yahay, dad bay bilicdu cadow u tahay oo meelaha burbursan ku dhuumaalaysa oo noloshoodii ay gashay inay dadka baabi'iyaan shaqo ka dhigtay. Noocay rabaan ahaadaan kuwa argagixisada ah, kuwa tuugta ah iyo kuwa lamidka ahba oo aan nabadda iyo nolosha aan jeclayn. Intaba waxaan rajaynayaa in meel looga soo wada jeesto. Ciidanka booliiska iyo maamulada gobolka iyo degmada ay sidii u shaqayn jireen ay labalaabaan. Labada dowladood waxay diyaar u yihiin aniga iyo madaxweyne qoorqoor iyo heer wasiiro wasiirada amniga iyo arrimayaasha gudaha. Heshiisyadeenni u dambeeyana ka mid ahaa labadaas wasaaradood oo saaran inay si midaysan u shaqeeyaan. Hirgelinta wadooyinka laamiga ah, dhagaxdhiga wejiga labaad ee wadooyinka nabadda Galkacyo oo maanta ka dhacay jidka 30-ka ayaa isku xira xaafadaha Wadajir iyo Garsoor. Suleyxa Siman Cabdi, Raadiyaha iyo Telefishinka City, Muqdisho.